maamulka gobolka sool iyo kan degmada ayaa waxa ay maanta ka fureen halkaasi ololaha ciribtirka tallaalka oo laga helay dadka halkaasi ku nool. Cabdikariin Olol ayaa warkan magaalada Laascaanood ka soo diray. Munaasabad ballaaran oo lagu daafuraya maalmaha tallaalka ayaa lagu qabtay hoolka hoose ee dawladda hoose ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hoolkaasina ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin fara badan oo isugu jira kuwa degmada iyo kuwa gobolka. Waxa furitaankaasi uu ka soo qayb galay bahda caafimaadka iyo qaybaha kala duwan ee tallaalka ka shaqeeya. Waxa halkaas ka hadashay Xaliima Xasan oo sheegtay in wax weyn laga bedelay tallaalka haatan wixii laga bilaabana. La tallaal doono guud ahaan dadka ku dhaqan xarunta gobolka Sool mid yar iyo mid weynba. Waxana ka mid ah hadalladeedii sida tan. Awalba joogtada ahayd waxaanu sheegi doonaa insha Allah tacala wixii maanta ku cusub xaflada markastana waxaa la update gareeyaa dadka wixii ku soo kordhay. Xafladan aynu maanta qabanayno waxa ku soo kordhay wasaaradda adaadii talaalka oo korodhay. Awal hore waxay ahaan jirtay carruurta markay dhalatay ilaa 5 sano, roomkooda waxay ahayd markay dhashaan ilaa 10 sano. Hadda waa da' kastaba qof kasta waa la siinayaa. Su'aashaas muddo fara badan bay nagu badnayd, odayada talaal ma u haysaan, islaamaha talaal ma u haysaan, kii dadka waaweyni meeyay, iminka maanta ayaa la idin keenay. Geesta kale waxaa halkaasi lagu talaalay mas'uuliyiinta ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Sool, mayorka degmada Laascaanood xildhibaanada iyo dadweynaha halkaas isugu yimid. Waxaa halkaas lagu talaalay iyaguna madaxda caafimaadka ee degmooyinka Xudun iyo Taleec oo iyaguna halkaas ku qaadanayay iyo saxaafadda ee uga sheegaya inay istalaalaan arruurta la talaalaan, odayaasha talaalaan, waa ee up to set. Waa bartay ka bilaabato ilmo haddeer hadduu dhashay iyo barta boqol ilaatan jirka hadduu boqol jiro iyo hadduu boqol ilaatan jiro iyo hadduu sagaashan jiraba ee waa soo dhaweynaynaa khayr baynu isku ognahay. DPO-ga degmada kale waxaan dadweynaha reer Sool gaar ahaan gobol degmada aan ka imi ku cadaynayaa anigu ah DPO-goodii inaan anigu tallaalka iska bilaabay labadii dhibcoodna qaadanayo waa nin kii jiray ha ku quusto halay tallaal aniga. Dikriin Olol, Somali Channel, magaalada Laascaanood.